wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tan Muqdisho ayaa ka hadlay nidaamka maaliyadda iyo halka uu dalka ka marayo waxaana uu ka hadlay arrimo uu kol hore warbaahinta ka sheegay ee ahaa in Soomaaliya ay sagxadda taagan tahay isaga oona intaasi raaciyay in 30 milyan ee bil walba baxaya uu ku nagi yahay dalka waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddan taaganahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayay oo aan calooshayda usoo xaaday oo aan ku idhi iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo inaan ku idhi wax badan ma haynen caawiya mushkiladaasi ma laha oo dee waa waxba la isweydiin karaa waxaan si la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegeyda ka war waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtay bay u dabaaldegeen earthquake baa dhacay maalintan yaa earthquake sagxadda Soomaaliya joogtay wala dabaaldegeya waan yaabay la wax isku qaban waay ilaa Soomaaliya waxay weydiisanaysaan hayne yaa haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 milyan 20% of them ay min dollar bixiyaan ayaan isiga 12 milyan baa laheli maaragta iyo wax ku dhow lacag baa laheli runtii anagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30 milyan ee bil walba la bixinaya Muqdisho gelaya yaa ee dadku ku tashanayaan yaa ee askarigu halkiisa ku nagi yahay ee qofkii shaqaalaysa oo shaqatiya halkiisa ku nagi yahay yacni taasaa annaga naga go'an. Dhinaca kale wasiirka ayaa intaasi ku daray in inta uusan ka hor wasaaradda iman ay ahayd mid aysan ka jirin howlaha xilligan wasaaraddu ay samaysay waxaana uu tilmaamay in ay ka garab siiyeen dhammaan madaxda dalka wasaaradaha xukuumadda hay-adaha gacanta siiya wasaaradda ganacsatada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxa aan nimi iyadoo aan system jirin yaa oo gacanta wax lagu qaado systemku markaa bilow yahay baa nimi maanta wax la qaado iyo wax la bixiyo waa systemku ku jiri ma jiro ma isla maalintaas lagu soo print karayn lagu siin adduunkana waxaan ognahay anagu waan goosanay inay nala ogaadaan waxay soo galana ha nala ogaadaan hadday foole timaado guda qarsi ma dhay haddii taala nagu aaminayo ha nala ogaadaan ilaa waa laydi ogaaday xol naga qaado sirina meesha ma jirto maanta $100 bay soo galay halkaana way ku baxayaan cid waliba ha ogaado yaa madaxweynuhu ha ogaado prime ministerku ha ogaado IMF ha ogaato dadka Soomaaliyeed rabaan ha ogaadaan yaa waxayna soo galay cidday naga soo galeen iyo halkay tageen iyo meesha ku baxayaan ha laysla ogaado. Shamis Cabdi Keeti, warbaahinta City, Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.